daawadaha qiimiga badan waa marka la IM252. Marka la sameysanayo cinwaan Facebook ah, waxaa lagu sameystaa email ama telephone number. Haddii uu email kugu xiran yahay Facebook-gaaga, waxaa laga yaabaa in inbox-ka email-kaaga uu ka buuxiyay ogeysiis sida Facebook ka imaanaya oo wax kasta oo Facebook-gaaga ka dhaca lagaa soo ogeysiyo email-kaaga. Xitaa haddii uu qof kaala soo hadlo Messenger, haddii uu qof ka mid ka bixiyo dhigaalkaaga ama dhaqdhaqaaq kasta oo aad samayso. Taasina waxay email-kaaga ka dhigaysaa meel ay buux dhaafiyeen ogeysiisyada Facebook ee aan loo baahnayn. Sidaa darteed, waxaan muuqaalkan kugu tusinayaa sida aad isaga xiri lahayd email-ada kaaga imaanaya Facebook ee aan micnaha lahayn, iyadoo aadan marna iska xirayn email-ada muhiimka ah ee ku saabsan cinwaankaaga Facebook-ga, sida haddii ay cilad ku timaado Facebook-gaaga ama laga soo galo telefoon cusub oo aan horey looga soo geli jirin cinwaankaaga Facebook-ga. Dhextaalka kadib ayaa inoo ballana. Si aad isaga xirto email-ada Facebook ee aan micnaha lahayn ee laga yaabo in ay ka buuxiyeen email-kaaga, marka hore soo gal barnaamijka Facebook ee telefoonkaaga, kadibna uga sii gudub dhanka saddexdan xariiq ee kor ama hoos ku yaalla. Kadibna hoos u soco ilaa aad ka tagto Settings and Privacy. Kadibna uga sii gudub Settings. Haddeer, isku day in aad hoos u socoto ilaa aad ka gaadho qaybta Notifications. Marka aad halkan joogto, xulo Notification Settings. Kadibna hoos u soco oo taabo meesha ay ku qoran tahay email. Markaa kadib, off ka dhig waxyaabahan haddii ay on ku yihiin, sida comments, tags, reminders iyo kuwa kaleba. Kadibna qaybta kore meesha ay ku qoran tahay email frequency, ka xulo only about your account. Waa intaa un. Hadda kadib, waxaa kaliya email-kaaga lagugu soo diri doonaa waxyaabaha muhiimka ah ee cinwaankaaga Facebook-ga ku saabsan, sida haddii Facebook-gaaga laga beddelo fursireedka, telefoon nambarka, iyo dhaqdhaqaaqyada kale oo ay muhiimka tahay in aad la socoto. Kuwaana marar qaar unbay kuu soo dhici doonaan oo joogto uma aha sida kuwa aad hadda iska xidhay oo kale. Aan ku weydiiyey, ma ku dhibeen email-adan? Fadlan qaybta hoose jawaabtaada nagula wadaag. Sidoo kale, la wadaag asxaabtaada muuqaalkan laga yaabay inay ka faa'iidaan. Inta laga gaarayo muuqaalka xiga ee idankii, nabadgelyo.